kulanti wanaagsan dawdiyal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamida dawladda qadar oo xuquuq cusub ka bixisay fariimihii ay u kala dirtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo xukuumadda dooxa oo faafahin ka bixisay waxyaabihii ay ku bedelatay inay heshiisiiso Soomaaliya iyo Kenya taliyaha Niza Fahad Yasin iyo ku xigeenka agaasimaha madaxtooyada Cabdinoor oo laga gudbiyay dacwad aan horey loo arag hadaba waa maxay dambiyada loo haysto labadan masuul yeyse tahay cid dacwada ka gudbisay wararkeena kalena waxa kamida taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo wada abaabulo xoog leh oo uu kula heshiinayo mucaaradka kuna bedelayo mowqifkiisii hore xogta kulan uu galabta la qaatay taliye Xijaar madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha galmudug oo kulan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka maxay ahaayeen qodobadii looga hadlay kulankaasi maxaase ka jira in madaxweyne qoorqoor uu codsi lama filaana u diray wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay maanta iyo jaamacadda carabta oo war ka soo saartay go'aankii ay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ku shaaciyeen in ay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana habeen sabti ah 8da bisha shanaad ee May sanadka 2022 barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka hadaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanina wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinkoo ku sheer gareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna dowladda qadar ayaa markii ugu horeysay waxa ay si rasmi ah u faafaysay dhanbaal ay toddobaadkii hore gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba sidoo kale midka Kenya Uhuru Kenyatta ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi carbeed ee qadar ayaa sharaxay fariintaas oo madaxweyne Farmaajo uu ka gudoomay ergeyga gaarka ah ee qadar Dr. Mutlaq Al-Qahtani Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al-Thani oo u warramay telefishinka fadhigiisu yahay dooxa Al Jazeera ayaa daaha ka rogay in ay madaxweyne Farmaajo ku booriyeen in uu xal waara u helo xasaradaha ee ka soconaya dalkaasi Soomaaliya fariinta amiirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay diiradda saaraysaa qaboojinta xasaradaha gudaha Soomaaliya heshiis laga gaaro doorashooyinka soo aadan dhiirigelinta soo celinta xiriirada iyo hoos u dhigga xiisadda kala dhexaysa saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya ayuu Al-Thani kaga jawaabay su'aal la weydiiyey oo uu weydiiyey telefishinka Al Jazeera Al-Qahtani ergiga la yiraahdo ayaa toddobaadkii hore waxa uu socdaal ka soo bilowday xarunta Soomaaliland ee Hargeysa muddo laba cisho ahna joogay Muqdisho lana kulmay diblomaasiyiinta iyo mucaaradka waxa uu sidoo kale u sii wareegay dhinacaas iyo Kenya diblomaasiga ayaa kadib waxa uu sii gudbay Kenya halkaasi oo uu kula shiray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kaasi oo u gudbiyay dhanbaal uu uga siday amiirka qadar sida saxaafadda carabtu ay qorayso dhanbaalka ku socday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu gudbiyay ergeyga sare ee Al-Qahtani 6 May waxaana lagu taageeray dadaalada ka socda Soomaaliya iyo soo celinta xiriirka labada dal ee dariska ah ayuu Thani shaaciyay waxay yar kadib kulanka Al-Qahtani iyo Kenyatta dowladda Soomaaliya ayaa qamistii toddobaadkii hore waxay iclaamisay soo celinta xiriirkii diblomaasi ee Kenya kadib dhexdhexaadinta ee dalka Qadar Qadar ayaa 4 sano ee madaxweyne Farmaajo madaxweyne uu ka ahaa Soomaaliya waxa ay saameen weyn ku lahayd go'aamadii fila Soomaaliya iyadoo isku xira u ahayd ama uu isku xiro u ahaa Fahad Yasin oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya inkastoo dowladda Qadar ee arintaasi iyadu iska fogeysay sheegtayna in Fahad Yasin aysan jirin lacago gaar ah oo ay siiso qaybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa la socotaan waxa dacwad karana Fahad Yasin iyo Cabdinoor markaasi loo gudbiyay hay'adaha sharciga xafiiska qareenada iyo adeegyada sharciga ee shirkadda Hagen ayaa dacwad waxa ay ka gudbisay agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yasin iyo ku-xigeenka agaasimaha madaxtooyada Cabdinoor sida ku xusan warqadda dacwadda oo uu arkay warqad TV Fahad Yasin iyo Cabdinoor ayaa loo haysta weerarkii ciidanka haramcad ku qaadeen warbaahinta mustaqbal ee magaalada Muqdisho weerarkaas oo dhacay 24-kii bishii hore Abriil ayaa lagu jirdilay wariyaal laguna qaatay agab ay lahayd warbaahinta fadhigeedu yahay degmada Waaberi gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarrama inkastoo markii dambe warbaahintaas ay u guurtay wadada Cabdi Qaasim waxaa la sheegay in dacwadani
أي لو ذاقي سو إن ورباهين تو حفيز كحر لعلن تإسلامر كان أي سيدا أقول لك سياها بدن وقصوي سو جواب تاس وان لوجين مدة السحدة أي قادنا يساب حر لعلن تا أي سيدا كله وحي كدل بتي إن أي بارتان ربع كوسم يسو عبشدا يو عددي أي إذا مدى تركو جوتا ببرك كجلان حرونتا ورباهين تاسي أو كم إذا عدا محل جاي كوي على مقدشو danka kale ma jiro wax war ah oo ku saabsan dacwadan oo ilaa haatan ka soo baxay dhanka labadaasi masuul ee la eedeeyay xiriir kala duwan oo aynu la sameeyney xafiisyadaasi ayaan inoo suuro gelin 4 sano ee la soo dhaafay madaxweyne farmaajo wadanka uu ka arriminayay ayaa waxa ay warbaahintu ku dhaleeshay in uu caburiyay saxaafada isla markaana uu awood ciidan u adeegsaday ee qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa banaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad weli la socotaan taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo ee uu la qaadanayo siyaasinta mucaaradka ah isaga oo bedelaya taliyaha Xijaar mowqifkiisii hore ee ku aadanaa in uu cadaadis saaro murashaxiinta mucaaradka ah iminka waxa uu qorsheynayaa in uu wada hadal la galo siyaasinta mucaaradka ah hadaba madaxweynaha hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midiga murashaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa hooyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar kulankan ay yeesheen labadan masuul ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimaha amniga doorashooyinka iyo ahmiyadda ay booliisku u leeyihiin in ay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka sidoo kale ay ka madax bannaanadaan arrimaha siyaasadda waxa markaasi ku wehelinayay wafdiga uu hoggaaminayay taliyaha booliska Soomaaliyeed taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ninka la yiraahdo Kaniif waxaan hooygeyga ku qaabilay taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo aynu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo muhiimadda amniga magaalada Muqdisho ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo qoraal kooban soo dhigay barihiisa bulshada taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu xalay hooyigiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyagoo ka wada hadlay amniga murashaxiinta waxa markaan muuqanaysa in hoggaanka sare ee booliska Soomaaliya isbeddel la taaban karo uu sameynayo hadiiba uu kulamo la qaadanayo siyaasiyiintii sida weyn ay uga soo horjeedeen isla markaana la tilmaamayay todobaadyadii iyo weliba sidoo kale bilihii la soo dhaafay in madaxweyne farmaajo uu adeegsanayo caburintooda dhinaca kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa waxa uu maanta la kulmay xubno ka socday wakiilada beesha caalamka fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa waxa uu ka qayb galay shir ay ku casuumeen qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka oo ka kala socday qaramada midoobay midowga Afrika, midowga Yurub iyo urur goboleedka la yiraahdo IGAD. Madaxweynaha iyo danjiriyaasha ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdisho in uu ka dhaco 20-ka bishaan aynu ku guda jirno ee May 2020. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaallo ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shirka wadatashiga doorashooyinka. Madaxweyne qoorqoor ayaana waxa uu ka dalbaday saaxiibada beesha caalamka gaar ahaan kuwii uu maanta la kulmay inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon iyaguna kaalintooda dhaqaale iyo midda kale ee aqooneedba ay uga qayb qaataan. Ugu dambeyntii urur goboleedka waa ururka jaamacadda carabta waxa uu soo dhaweeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo in dib loo soo celiyo saaxiibtinimadii is-ixtiraamnidii madax bannaanida ee labada dhinac afayeenu hadlay ururka jaamacadda carabta ayaa waxa uu ammaanay dadaalada uu ururkan ku bixiyey soo celinta xiriirka labada dal gaar ahaan xiriirkii dowladda qatar ee u dambeeyey ugu dambeyntii jaamacadda carabta ayaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqday inay ka wada shaqeeyaan soo celinta xiriir dhammaystiran oo ilaalinaya maslaxadda labada dal iyo amniga gobolka dhankiisa amiirka dowladda qatar sheikh thamin bil hamad al thani ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya amiirku waxa uu sheegay in go'aankii lagu soo celiyay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid geesinimo leh isaga oo labada dal u rajeeyay in ay hadda kadib wada shaqeyn amniga iyo xasiloonida
labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inay soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kadib go'aankii ay qaadatay December sanadkii tagay 2020 xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay si toos ah dhammaan cilaaqaadkii kala dhaxeeyay ugu jartay Kenya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.